xilligu waa 10 barqanimo iyo qadar daqiiqado ah. Halkani waxaa ka socda howlo kala duwan mid caadiga ah, badankiin waxaa laga yaabaa inaan taqaanan shaqadani, laakiin ujeedkaygu waa inaan bulshada kale aan aqoonta u lehna shaqadani fahansiiyo waxay tahay. Mutuleel saaridda guriga waa shaqo u baahan maskax iyo taxaddar badan, ee sheekadu ma ahan ku salaax ee ku dul saar. Derbiga la saaraya mutuleelka wuxuu u baahan yahay dayactir xooggan ka hor intaan la saarin mutuleelka. Halkaanina derbiga hagaajinayo, midka kalena waxa uu ka daba saarayaa mutuleelka. In ka badan 10 jeer ayaa la hubinayaa cabirkiisa mutuleelka, mar hadduu khaldamana tuusin ma lahan ilaa aad ka fujisay, sida uu sheegayo mid ka mid ah dadka ku shaqeeya xirfadani. Loorfiina waaye aadyaad, waxaa loo baahan yahay si degan inaa lagu qabto, ma aha indha cadeys iyo orod bulukeeti la dhisaayo camal, ma aha. Waxay u baahan tahay maskax degan, rejistaro in laiska siiyo u baahan yahay. Hadduu hal mar cabirkan oo kaa khaldamo, micnaha maar uma helaysid, ma toosi karaysid. Mar hadduu khaldamo inaad fujisid ma ahayn, si kaleento xal uma helaysid. Marka Soomaali waxay tiri intaan nafaran ka fiirso. Marka waxaa waaye, markaad adiga cabirka kuwaad qaadanaysid 10 jeer camal waa inaa cabir ku noqdaa. Markaas kadib oo cabirkaaga kuu saxan aad ogaatid, shimintada qaadanaysaa, mutuleelkaa saarinaysaa. Derbiga iyo mutuleelka waxaa u dhexeeya shamiinto isku dhejisa labada dhinac, qaarkoodna mashiin gooni ah ayaa lagu qasaa, laakiin iyagu waxay adeegsanayaan baaldi iyo waxyaabo kale. Shamiintada markaa iyadoo jilcan aad saartid, waxaawaaye dowladaha horumaray annaga xoogaa yar waa daba dhaanjinaynaa, waayo ma haysano mashiini inagu filan. Dowladaha horumaray waxay isticmaalaan mashiini kala nooc ah, annaga hadda mashiinadaas ma haysano. Qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Baashan baaldiga oo nagu jirto waa shamiintadii. Shamiintada dadka ee dowladaha horumaray waxay ku qastaan mashiin, annaga mashiin uma haysano aan ku qasano. Markii mashiin lagu qasay weliba si fiican iskugu sii dheeltirmaysaa. Hadda waxaan ku qasanaa badeela iyo muqarafkaas, ma marka qaar ayaan ku qasanaa. Maxamuud Aad, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.